ugu yaraan 22 qof oo Soomaaliya ayaa waxaa la xaqiijiyay inay ku geeriyoodeen xeebaha waddanka Gareega kadib markii qalimatii doon ay la socdeen oo Turkiga ka soo raaceen, sida uu sheegay qof ka mid ah jaaliyada Soomaaliyeed ee waddanka Gareega oo u waramay warbaahinta. Ayaa waxa uu sheegay in 20 ka mid ah dadka geeriyooday yihiin dumar, halka 2 kalena rag yihiin. Waxa uu sheegay in doontii rogmatay markay xeebta soo gaareen. Wuxuu sheegay in 15 kale oo rag ay ka badbaadeen doonta kadib markay ka boodeen iyagoona dabaal uga gudbay dhinaca xeebta. Meydadka dadka weli lama aasin eheladooda oo Turkiga iyo Soomaaliya ay kala jooga ayaa lagu wargeliyay macluumaadka geeridooda. Bishii Maarees sanadkan ayay ahayd markii dhalinyaro Soomaaliya oo ka baxay dalka Turkiga oo tahriibyaal ay ku geeriyoodeen jasiiradda waddanka Gareega. Soomaali badan ayaa sanadkaasi noloshooda ku waayay iyagoo doonaya inay safar tahriib ku galaan Yurub. Xamse Dalxa, wararka telefishinka Saab. Hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.